وفتي بلارن روحو قامينا يوغدوم يها عصوبة يقولها وكيلة دا سومالي لان باشي محمد فارح ايا لغو سودو وي ميقارة دا لاسعانود وحانا سودو وين تيساكا قيب غاتاي تدوينة تيراب بادان روحو سوكو جيرا قيبها كالدوان يبلشادا كوداقن ميقارة دا لاسعانود مامولك هير قبالي هير دقمو او هر يوغدوم يها قبال كسور عبد خير دير مايرك دقمة دا لاسعانود برسابك هوروي قبالة دا سور يمرو جي حاجي چان يري وحانا ففك هوري ميقارة دا لاسعانود كغوهر يمي وفتي كان كومانا كم دا تاقار ياشا حسبية كولمية intaasi ka dibna waxa waftigaasi loo galbiyay gudaha magaalada Laascaanood iyadoo lagu wareejiyay shawaaraciyada kala duwan ee magaalada waa halkan ka muuqata shucuub aad iyo aad u sareysa oo aad moodo dadku inaan iskan trolli karin taasina waxa weeye waxa halkan ku sugan dhamaan shacabweynaha gobolka Soor gaar ahaan shacabka degmada Laascaanood iyo aad taageerayaasha xisbiga kulmiye sida aad ka muuqata calamada iyo soo dhaweynta iyo xamaasada iyo jibada waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaan muujiseen cududii awooddii iyo taageeradii xisbiga xaakimka talada dalka haya heer sool aad baan idiin salaamayaa sida fiican oo guddoomiyaha baarlamaanka ay waftadeena ka soo horeysay aad noo soo dhaweyseen ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad noo soo dhaweyseen inaan idinkana ilaahay jannada idinku soo dhaweeyo guddoomiyaha baarlamaanka baashe maxamed cabdi waa soo dhaweynaynaa soomaalidu way saxmataan beryaan waxaan maqlayay guuxiyo anigu golaha baarlamaanka maalinta ay istuuranayeen hargeysaan joogay baashe maxamed cabdi guuleystay baasha guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka reer Laascaanood cid isku sudhi kartaa ma jirto kuraaskii 13 sano maqnaa ee halka sano ka harsan yahay cid isku kaa sureysaa ma jirto dibna gacan kale dibna gacan kale uguma noqon doono marka baasha ka deebo anaa u sharaxan ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa ka warbixiyey safarkiisa shacabka reer Laascaanood reer Sool ee soo dhaweeyay aad iyo aad waxay ii farxad gelinaysaa anigu waxaan ahay nin reer Laascaanooda marka laga tago waxaan ahay xisbiga kulmiye aad iyo aad dadkii iga hor yimi ee qoraxda ii taagnaa gidiga waa idiin hambalyeynayaa aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa qoraxda aad ii taagnaydeen idinkoo isku dhan oo xisbi iyo reernimaba igu soo dhaweeyey waxaan maanta u soconaa ugu weyn waxa weeye in kaarka la qaato qofkii doonaya inuu laba waxba igu hiilinayaa wuxuu igu hiilinayaa kaararka in reer Sool wada qaato oo aan kaararkiina ka khasaaroobin waxa kaloo igu hiilinayaa xisbiga kulmiye in loo codeeyo oo aad codkiina siisaan labadaas aa hiili noqonaya Mowlid Cali Star TV Laascaanood.